xukuumadda Israa'iil ayaa la sheegay inay qorsheynayso inay si rasmi ah ugu wareejiso dalka Sacuudiga. Laba jasiiradood oo istaraatiiji ah isla markaana muhiim u ah safarada gaadiidka badda oo ku yaalla badda cas. Jasiiradahan muhiimka ah oo la kala yidhaahdo Tiraan iyo Sanafiir waxay muddo dheer ka tirsanaayeen dhulweynaha dalka Masar kadib markii dowladda Sacuudiga ay ogolaatay in jasiiradahaas lagu wareejiyo Masar sanadkii 1950-kii, balse dagaalkii u dhexeeyay Carabta iyo Yuhuudda ayaa saameyn ku yeeshay maamulka iyo mulkiyadda labadan jasiiradood, waxaana taasi ay keentay in heshiis dhexmaray Masar iyo Israa'iil sanadkii 1997-kii la iskula qaatay in labadan jasiiradood ay noqdaan dhul dhexdhexaada isla markaana ka caagan militariga. Wixii muddadaasi ka dambeeyeyna waxaa labadan jasiiradood ee istaraatiijiga ka howlgelayay ilaalo dhexdhexaada iyo kormeerayaal isku dhafa oo ka socday dalal kala duwan oo hogaaminaya Maraykanku, balse wadahadallo si hoose ugu socday dalalka Masar iyo Sacuudiga ayaa la iskula qaatay in jasiiradahan lahaanshahooga lagu wareejiyo Sacuudiga. Bishii Juune sanadkii 2017-kii ayay baarlamaanka Masar ansixiyeen in labadan jasiiradood lagu wareejiyo Sacuudiga, iyadoo ay maxkamadda sare ee Masaariduna ay go'aankaasi taageertay bishii Maarij ee sanadkii 2018-kii, balse arrintaasi waxay u hirgeli weyday Israa'iil oo aan si rasmi ah u aqbalin in jasiiradahan lagu wareejiyo Sacuudiga. Hase yeeshee, hadda ayay Israa'iil u muuqataa inay diyaar u tahay sidii labadan jasiiradood ee ku yaalla badda cas loogu wareejin lahaa Sacuudiga, iyadoo arrintaasna uga dan la siyaasad qarsoon oo ah sidii Sacuudiga iyo Israa'iil ay u yeelan lahaayeen xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Waxaana arrintaas dhexdhexaadinteeda gacanta ku haysa dowladda Maraykanka oo hore ugu guuleysatay inay Israa'iil xiriir toosa la samaysato dalal carbeed oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Marooko. Dowladda Sacuudiga ayaa horey u caddaysay inaanay diyaar u ahayn inay Israa'iil la yeelato xiriir ka baxsan go'aanka ay dalalka Carabtu la qaataan sanadkii 2002, oo ahaa in marka hore la helo dal madax bannaan oo ay leeyihiin Falastiiniyiintu, xaasimadiisuna ay tahay magaalada barakaysan ee Qudus. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.